macalimiinta waxaa ka dhigay gobolka Maroojeex, gaar ahaanna magaalada Hargeysa oo aanu kula kulanay xarumahooda, ayaa ka warbixiyey sida ay u soo gaadho lacagta dowladdu iyo mushaaraadka ay qaataan macalimiintaasi. Waxaana ugu baaqeen xisbiyada qaranku in aanay siyaasadeynin waxbarashada, isla markaasina waxbarashadu ay bannaanka ka tahay siyaasadda iyo wixii la halmaalaa. Xubno ka mid ah mas-uuliyiinta iyo maamulka dhinaca lacag bixiyaasha wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare iyo sidoo kale maamulayaasha dugsiyada iyo macalimiinta gobolka Maroojeex ayaa dareenkooda ka waramay oo arrintaasi ka hadlaya. Waxaanay ka jawaabeen hadallo dhawaanta ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani oo ku eedeeyey wasaaradda waxbarashadu in 4 bilood aanay siinin mushaarkii macalimiinta dowladda. Halkan joognaa waa xafiiska xisaabaadka ee waxbarashada gobolka Bariga Hargeysa. Mushaarka bishan aan bixinaynaa maanta oo ay bishu tahay 2020 waa mushaarkii bisha Sebtembar. intii xisbiga kulmiye haysteena bilowg waxaanu qaadanaynay 2020 bisha, intii Soomaali joogay, intii wasiirsanadu joogtayba bil keliya oo mishaar la waayayna ma jiraaba yaraatee. Dugsiyada imika meesha jooga iyo macalimiinta imika taaganina bisha 2020 lacagta waa loo soo hormariyey, sidaasayna ku qaadanayaan imika dugsiga qaadanayaana waa dugsiga sare ee waran cadde. Marka cidda sheegaysa in mishaar la waayey iyo cidda sheegaysa mishaar aan lahayn, todobada sane kulmiye jooga saasaa loo qaadanay 2020 bisha. Bilowga waxaan qaadanaa 2020 bisha, mushaar aan weynaana ma jiro. Intii kulmiye haystay haddii la yiraahdo bul kasta waa joogto, si joogtana waaba qaadanaa. Marka wax ma jiro barbaqaada kale iyo mushaar la waayey waa loo qadimaa insha allahu tacaala. Anigu waa maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Maxamed Meede. Waxaan in magacaygu yahay Aadan Axmed Cigaal. waxaanu imika qaadanaynaa mushaharkii bishan Sebtembar waa 2020 bishu. mushahar naga maqan oo ku maqan ama maaliyad ama meel kale naga maqani ma jiro. in nala wanaagsan horta in saxaafadda been laga sheego, in barbaqaanda la geliyo, maxaa yeelay 4 bilood baa mushahar ka maqan. wax alla wax naga maqan, waxaanu caddaynaynaa inaan wax alla wax naga maqani aanay jirin. waxaanu ka codsanaynaa xisbiyada inaan la siyaasadaynin wasaaradda waxbarashada. waa ubadkeennay, waa ubaxeennay, waa ku dhihiin la bedelayey. intii xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanya ay dalka joogtay, mushaharka wasaaradda waxbarashadu waxa uu soo dhacay 2020 bisha ayuu soo dhacayay. sida maanta ka muuqata, maanta bisha Sebtembar waa 2020, bil walba macalinku wuxuu qaadanayay 2020 ayuu qaadanayay. aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. halkan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdulaahi Ibraahim Habane. waxaa kaloo aad iyo aad si kalgacal ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan oo u hagar baxday wasaaradda waxbarashada, uguna horreysiisay wasaaradaha waxbarashada, wasaaradaha ee dalka ugu horreysiisa mushaharka xagga macalimiinta, iyadoo isku taxallujisa sidii macalinku wixiisa yar ugu heli lahaa iyadoon bishu dhammaanin. wasaaradda waxbarashadu nidaamkeedu uu saxan yahay, wax alla wax ka qaldani ma jiro. cid alla ciddii isku dayaysay inay dariiqa saxan ee wasaaradda waxbarashadu haystay dini doonaysa inay ka dudayna kuu suurtagali maysaan lahayn. anigoo magacaygu yahay Ismaaciil Abshuriir Taani, kana mid ah macalimiinta ka howlgasha gobolka Maroojeex qaybta galbeedka. waxaan hadda joogaa oon ku suganahay waaxdii finaaska ama lacagta lagu bixinayo gobolka. waxaan dadka u cadaynayaa inaanan bil keliya 2020 bisha ka dambaysa aanan weli mushaar qaadan. haddana ay bulshadu arkayso mushaarkaygii oo lugacanta ku haysa noolana siinaya, in dadku ay ka daayaan waxbarashada siyaasadda oo ay tahay aasaaskii bulshada, waa been. bilna kuma lihin, waxna kuma lihin. waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada oo bisha mushaarkeedu mar kaliyaata aanu naga habsaamin. iminka bishii oo aan dhammaanin tuulooyinkii way gaadaysaa lacagtaas haddii la yiraahdo. macalimiintu waxa weeyaan waa aasaaskii bulshada, waxaanay yihiin hormoodka horumarinta bulshada. xisbiga talada haya ee kulmiye waxay ku guuleysteen inay magaraysaa horumar weyn ay ummadda gaarsiiyaan. waxaan xasuustaa waqtigiisii oo aanu sugaynay 3 bilood, maantana waa guul lagu farxi karo. waxaanan ilaahay ka rajaynayaa ciddii ka dambaysa, hadday kulmiyo noqotay, hadday cid kale noqotaba, inay iyaguna halkaasun ka sii anba qaadaan. waxaan leenahay hadalkaa la yidhi ee uu xisbigaas la sheegaya uu yidhi wax alla wax ka jiraa ma jiraan. bil walba iyadoon bisha gaarin
siyaasadda laga daayo.